gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali iyo duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir iyo waxgaradka odayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Baran ku soo dhaweeyay Sheekh Cali Mukulle oo ah sheekh dadka ku dabiiba Quraanka. sheekhan oo ka soo kicitamay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xarun ka furtay magaalada Baran. soo dhaweynta sheekha kadib ayaa Sheekh Cali Mukulle qada sharaf ugu sameeyay hoolka dayaxa magaalada Baran culimada iyo waxgaradka nabadoonnada maamulka gobolka iyo kan degmada. halka aanu isugu nimsaaka waxaanu ku soo dhaweynaynaa Sheekh Cali aad iyo aad baanu Sheekh Cali ku soo dhaweynaynaa. waa magaalada Baran gobolka Sanaag waa magaaladaadii waa dadkaagii way ku baahan yihiin adna waad u baahan tahay. waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa Sheekh Cali oo noogu yimi madaqada Baran oo ah madaqadihiisii uu soo maray madaqad kamid ah. waxaan leenahay Sheekh aad baan ugu faraxsanahay inaan noogu timaadid madaqada Baran. waxa aad u ildaran dad la dhacaya xanuunada oo u baahan al-cilaaj shifaa. Cabdiraxmaan Cali Mukulle in badan aan ku ducaynay Ilaahay inuu gobolkan keeno. Ilaahay sacigaaga iyo socodkaaga iyo fikirkaaga iyo aqligaaga Allah ku dhowro. meeshan waa magaalada Baran aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. sida gaarka ah oo aad Baran u soo xustay adoo gobolada kale oo Puntland dhammaan yiri maanta waxaan ka shaqeynayaa Baran. soo dhaweynaynaa Sheekh Cali Mukulle oo ah sheekha culimada Soomaaliyeed ugu caansan xagga cilaajka iyo daweynta jinka sixirka isha iyo wixii la mid ah. sheekh aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa in gobolkii ugu horeeyay ee gobolada Puntland ka howlgashay uu noqday gobolka Sanaag oo aan nagu sharaftay. aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. waxaan insha Allah rajaynayaa inta xanuunsan guud ahaan gobolka joogta inay ka faa'iideysan doonaan sheekha. ilaahay mahad leh inaan maanta Baran nimaano anagoo culimadii iyo wadaadkii la soconna reer Baran aad iyo aad waan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan. waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha badan oo aad soo dhaweynaa sheekhana. waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala sheekhana ha dhowro shaqada mataqaana oo shacabka u hayo u socdaa. aad baan niga mahad celinayaa soo dhaweynta diiran aad noo soo dhaweyseen. Allah mahadda iskale boqorka casiiska ahaa in badan magaalada dad badan oo aad u fara badan in badan bay magaranaysaa soo noqotay inaan nimaano magaalada magaranaysaa Baran. Ilaahay wuxuu suurta galiyay maanta inaan nimaano. Ilaahay baa mahadda iskale casiiska ahaa dadkan u nimid. Ilaahay waxaan rajaynaynaa caafimaadka xaqiisa asaga haya inuu Ilaahay annagana sabab noogu dhigay in Ilaahay ku caafiyo. xaasidiinta iyo saaxiriintana Ilaahay waxaan u rajaynayaa saa u soo galay in Ilaahay iyaga nooga saaro. inta xanuunsan oo gobolka joogtay inta caalamka dhan ku xanuunsanaysa Ilaahay waxaan u rajaynayaa maalin jimco weeye inuu Ilaahay aqbalo ducadeena aqbalo soo bixitaankeena iyo dadaalkeena Ilaahay nagu guuleysiyo. Ilaahay ummadda wada caafiyo meel walba ay joogaan. waa soo dhaweynaynaa si aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa arrimaha ay u socdeen oo runtii ay u baahnayd bulshadu oo ah daaweynta maxaan ku yiraahdaa Quraanka Kariimkana runtii waa arrin loo baahnaa. waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo wixii xanuunsan inay ka faa'iideystaan. waa dacsiis xidig wararka Hon Cable Baran. magacaygu waa Suldaan magacaygu waa Seeraar isku si ayaan u hadalaa isku sina waan u libisanaa isku midna waanu nahay. anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel. anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo. warmaahay run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. caadi ma aha maxad mar hore igu sheegi weyday. fikir hadal oo hadaalin maalinta dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama bishii oo dhan ku hadal $5 oo kaliya. Samtel shirkadda dadweynaha.